بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين سلامتي دما شعبك الصوماليه مركزتو اجوبتان وبرنامج كان من دما قرن وعاوا انو كغه هادلينو احمد ويركا يدي من دابيدا دالينتا الصوماليه دالينتا الصوماليه سو دوادا دما شعبك الصوماليه مركزتو اجوبتان aad iyo aad baan salaamayaa waxaan aftaa boodari iyo barnaamijkeena midnimo qaran page-keyno share gareeya oo like-ta iyo share-ta ka ilaawina iyo inaad follow ku noqotaan markasta dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo salaamantii meel kasta oo dunida ka joogtaan caawa waxaan doonayaa inaan idin soo gudbiyo Yaasin Cabdiraxmaan oo ku salaamay Libaax dhalay oo ku salaamay saaxiib wadan iyo Soomaaliyeed waxaan caawa rabaa inaan idin soo gudbiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee wadaniyadu biyo dhigtay oo weerar lixaad leh lagu soo qaaday oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed in la hanjabiyo, in niyadda laga jabiyo, inaan la helinin dhalinyaro ah oo waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya ama social media ha noqoto, ama fannaan ha noqoto, ama wadaad ha noqoto, ama aqoonyahan ha noqoto, ama macalin ha noqdo, mid kasta oo dhalinyaro ah waxa qaaday saaxiib Yaasin Cabdiraxmaan soo dhow mid qof kasta oo dhalinyaro ah rag iyo dumarba nimankii cunsuriyiinta ahaa ee siyaasiyiinta isku sheegi jiray dhalinyarta ahaa waxay ku talagaleen inaan qof dhalinyaro ah waanu ka hadlin wadaniyad, qarannimo, dowladnimo iyo ilaahow aanad beerka beele wax israac iyo wadajir iyo midnimo liyahda inaan laga hadlin sidaa darteed mid walba meeshiisa lagu weeraray hadduu fanaan yahay, hadduu agwaan yahay, hadduu aqoon yahay, hadduu macalin yahay iyo hadduu suxufi yahayba mid kasta meeshiisa rabaa in lagu bajiqiyo lagu baraqmugleeyo maanta magaalada Buurame goobtii Reer Buurame oo horta magaaladoodu difaacatay aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Reer Buurame magaalada ilbaxnimada iyo aqoonta iyo waxgaradnimada iyo maskaxda Soomaaliyeedba meeshii jiilay magaalada Buurame oo maanta weerar uu ku qaaday cunsurigii laabjeex la oran jiray ee xidigaha geeska horboodi jiray iyo adeerkii muusamaar oo maanta magaalada Buurame weerar ku qaaday kadib markii fanaanka da'da yar ee Nimcaan Hlaac fanaanka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo wadaniyadu biyo dhigtay uu tagay magaaladii uu ku dhashay Buurame ee faamilkiisii dadkiisii reerkiisii deganaayeen weerar baa lagu qaaday reerkiisii magaalada Buurame dil iyo dhac ayaa laga geystay waxaana masuulka ah laabjeex ninka la yiraahdo iyo adeerkiis oo Muuse Biixiya oo ciidankii iyo dowladnimadii hadda gacanta ku dhigay labadii cunsuri ayaa magaalada Buurame weeraray laabtii adeerkiisu u tagay wuxuu adeer weyn ninkaa la soo xiray ciidan baa loo diray Nimcaan Hlaac magaalada Buurame baa la galay magaaladii aqoonta iyo ilbaxnimada iyo garashada ilaa iyo maanta ilaa iyo hadda xabad baa ka socota waxaana la doonayaa in Nimcaan Hlaac la xilo magaalada Buurame la dumiyo oo aanay ka soo bixin dadka Reer Buurame boqortii horay dadka Reer Buurame eegi waa dad Soomaalinimada iyo wanaagga iyo wadaniyadda iyo baxbad iyo aqoontu ay biyo dhigtay weey waa dad ilbaxa waa dad garanaya dadku waxa ay isu yihiin iyo Soomaalinimadu waxay tahay inta kaliya lagu colaadiyay ee magaalada maanta lagu weeraray ee shacabka Soomaaliyeed ugu laayay ee Nimcaan Hlaac caabihiis lagu dhaawacay lagu xiray oo Nimcaan Hlaac hooyadii iyo walaashii maanta waxa way gurigoodii lagu dumiyay oo xaafadda Haasley liidahdo loo weeraray oo magaalada Buurame magaalada ilbaxnimada iyo aqoonta loo weeraray waa cunsuriyad weeye waa Nimcaan Hlaac sidee buu uga hadlaa wax Soomaalinimo liidahdo iyo qaranimo Nimcaan Hlaac siin wad ognahay waa nin dhalinyaro ah oo fanaan ah oo ogaaday fankiisu sidiisaba horta fanku reer maaha fanku reer maaha anuu caawadaa fanaan ama ka abwaan ahaan iyo hal abuur ahaan aniga hal abuurkay iyo suugaanteedu kuma xidhna butland kuma xidhna mana deeqdo qofna ima dhihi karo abwaankaasi waa abwaan reer butland waxaan hayaa abwaan soomaaliyeed waxaan hayaa hal abuur soomaaliyeed waxaan hayaa suugaanyaha soomaaliyeed waxaan hayaa nin soomaaliyeed anigu ma yihi nin reer butland ah oo butland ku kooban mahay fanka waa wax umada u dhaxeeya hal abuurkii abwaanka wax umada u dhaxeeya ma aha wax reer leeyahay haddaba Nimcaan Hlaac wuxuu ogaaday fankiisu inuu Soomaali weyn yahay ummada Soomaaliyeed aanu oranayo shanta Soomaaliyeed dadka qaar waa ummada Soomaaliyeed ayaa fankan iska leh suugaanta ummada Soomaaliyeed baa iska leh abwaanka iyo fanaanka iyo macallinka iyo dhaqtarku xuduud ma leh
reerna male cid u gaara ama qoys ama xayndaab la gelin karaana ma jirto eegi nimcaan hilaac maanta waxaa lagu haystaa oo magaalada buurame loo soo weeraray xaafadda xaasley loo soo weeraray xabadda dadka xabadda nool nool ee maarta ee dhulasha shacabka soomaaliyeed ee waxa weeye deegaanka buurame degan iyo magaalada buurame waxaa loola dagaalamaya waxa weeye nimcaan hilaac sidee buu fankiisa soomaali weyn uga dhigay muxuu somalilan iyo niic iyo meel yaroo jilicsan iyo fan aan horumar gaadhayn muxuu halkaa ugu hees waayay muxuu hargeysa iyo burco iyo buurame ugu hees waayay muxuu somalilan ugu hees waayay muxuu muuse maadar ugu hees waayay caleemasaarka muuse maadar iyo dilaayaasha iyo cusuriinta ku ummadda soomaaliyeed kala gooniya muxuu wadadooda u qaadi waay eegi haddii marka nimcaan hilaac uu ku waalo sida b kgan cunsuriga ah iyo laabsaalax iyo kuwa kan niicda meelaha ka haya xidgaagiisa isu sheegay noocoodo kale hadduu ahaana fankiisuba meel ma gaarayn fankiisuba meel ma gaarayn nimcaan hilaac maanta waa fanaan hirgalay waa fanaan ummadda soomaaliya oo dhan jeceshahay waa nin dhalinyaro ah oo kulligood ka wada da'yar laakiin caqligiisa iyo garashadiisa waxa bii'adaa kusoo kortid iyo gurigaad kusoo kortid waxay lagaga dhaqmo unbaad ku dhaqmaysaa haddii marka hore adiga lagu soo canqarin lahaa reer puntland puntland darbaa tahay waxa weye nin reeqa saxabaa tahay hargeysa iyo muqdisho cadow bay kuu tahay ummadda soomaaliyeed waa kuu cadow adiga mooyaane cid kale ma jirto waxaa haddii lagu soo kori lahaa maanta waxaa noqon lahaa shaqsi ku xayndaab sida dadka qaarkoodii waxba magacaabi maaye ay cabdifaaruq iyo ugu heesaan iyo puntland iyo intaan niicda yaree qoyska ah qoysnimada ayaa ku ekaan lahaa nimcaan hilaac marka waa fanaan garashadiisa caqlu siiyey fankiisu inuu ummadda soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyo haddaba maanta boorame maxaa ka dhacay iyo xaafadda xasli boorame waxaa laga soo weeraray cii guuta soo weerartay magaalada boorame timi kadib markii la ogaaday boorame inuu yimido raad ninka la yaado nimcaan hilaac cunsurigii laabjeex iyo niman ay isku qoys yihiin oo isku reer yihiin ayaa hawshaa ka shaqeeyey ciidan baa loo diray boorame waxaa la damcay nimcaan hilaac in lasoo qabto oo waxa weeye aakhiro loo diro oo xabsi la dhigo reer xaasley iyo guud ahaan magaalada buurame waxay difaaceen fanaankii soomaaliyeed ee nimcaan hilaac goor habeennimo ah horta ayaa gurigiisa loo soo dhaacay afartii habeennimo guriga loogu soo dhaacay eegi afartii habeennimo aabihiis iyo walaalihiis iyo caruurta abtiga u ahaa iyo hooyadiis iyo reerkii oo jiifa inta loo soo dhacay ayaa baag iyo xabad iyo dil iyo qoorjabis iyo cambusid iyo balaayareerkiibintasas lagu riday ayaa odagii nimcaan hilaac aabihiis ahaana isagoo la diray oo meel walba la jabiyey la qaaday oo xabsiga la dhigay gabadh yaroo abtu u yahay xabsigaa la dhigay islaantii hooyadiis ahayd ilaahay ha caafiyo iyadana nabaraal loo geysto baag baa lala dhacay si kastaba ahaatee dariskii baa soo kacay dariskii markii soo kaceenna waxaa lagu degay ciidankii shacabkii reer booramee gaar ahaan xaafadda xaasley xabad bay la dhaceen shacabkii soomaaliyeed ee deegaanka deganaa ay mas-uulka ka ahaayeen ee ciidanka u ahaayeen ee nabadooda ilaalinayeen ayaa eegi shacabkii ayaa xabad lala dhacay waa shacabkii ay tuutaha u siteen oo ilaalinayeen marka ayaamahanba horta waxaa socday in dhaweyd ba labadii sane u dambeysay waxaa socotay waxaa soo baxay niman cunsuriyiina niman daalimiin ah niman qabiyaalad mooyaane nolol kale aan lahayn odayaal isku sheega jenaraallo korleylo brofesoro aqoonyahano wada faaruq ah oo wax allaariyo waxa ay og yihiin aanay jirin oo usoo tashaday dhalinyarada soomaaliyeed siday mustaqbalkooda iyo noloshooda u seejin lahaayeen adduunkana uga masaafurin lahaayeen sababto iyagu waa qorax casar joogta way tageen waa 80 jirro waa 70 jirro 70 cudur oo kale kaanay qabaan ummadda caquub oo dhan bay qabaan shacabka soomaaliyeed dhiiggood baa kasoo baxay waxay marka ku talagalayaan ciidana ka dambeyn cid ka dambeysa inaanay jirin waa hadday kuwa puntland yihiin waa hadday kuwa somalilan yihiin waa hadday kuwa waxa weeye koonfurta ay yihiin qolo waliba waxay ku tashatay dhalinyarta soomaaliyeed in aan dib dambe looga arkin wax nolol ah iyo sharaf dambe aanay soo noqon nimcaan hilaac ilaa hadda horta waxay ku guul daraysteen nimcaan hilaac inay qabtaan way ku guul daraysteen xaafadda xaasley iyo magaalada boorame shacabka joogana way ka difaaceen nimcaan hilaac in gacanta lagu dhigo nimcaan hilaac hadda magaalada boorame ku sugan yahay qof walibana de degaankiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisu way difaacayaan miyaa tiriye way ka celinayaan cid kasta oo daalin oo soo weerarta horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya reer boorame reer boorame gob baa tihiin gobolnimadiina iyo sharaftiina ummadda soomaaliyeed oo dhan baa og
ma aha wax qarsoon shacabka Soomaaliyeed oo dhan way ogihiin meesha Soomaalinimo iyo wanaag iyo wataniyad iyo aqoon aqoon waa magaalo aqoontii intay hareeraysay biyo dhigtay qofka duu aqoon leeyahay oo qof yani wax bartay yahay xumaha iyo samaantu kala garanayo wanaag iyo muqaddasa fuxsigu kala yaqaan wataniyadda iyo qabyaaladda iyo qaranimadu kala garanaya dhowr iyo labaatan sano reer buurami waxa lagu shubay Soomaaliland baatiin Soomaaliland baatiin qaran baatiin qaran baatiin nimankii siyaasiyiinta ee reer buurami ka dhashay Awdal xataa way ku shubeen laakiin way ku shubi kari waayeen sida magaalooyinkan kala dee Garoowe iyo Hargeysa iyo Burco iyo Niicda lagu shubay qabyaaladda reer buurami qabyaaladda iyo way qaadan waayeen eegi hadaba reer buurami fanaankii horta fanaankii Nimcaan Hlaac uu nabad qabaa uu caafimaad qabaa uu fiican yahay wax dhibaatana ma qabo gacantii cadawgana ma gelin gacantii cunsuriyiintana ma gelin gacantii Laabjeex iyo Muuse Maadarna ma gelin ee wuxuu joogaa magaalada Buurami waa magaalada ku dhashay waa anigoo boosaas lagu soo weeraro dhadii eegi ama laascaanood lagu soo weeraro cid baan aniga boosaasii laascaanood yala bixi kartaa qof waliba deegaankiisa iyo magaalada ku dhashay ku koray cid ku soo weerari kartaa inaan yar oo dibadda ka yimi oo meelaha ka soo araray inuu kugu soo weeraro boosaaso iyo laascaano waa habeenka xaleeyay mar rabaan iga raadinayso aqligayga inuu wasiinayo eegi wuxuu joogaa magaalada Buurami xaaladdu shuru waa okay aabihiisa la xiray iyo gabadh yar oo atuu yahay iyo gabadh walaashiisa saddexda qof baa xiran maamadii mar dhaweyd bay hadlaysay insha Allah wax sidoo ugu dhaqsaha badanna waxaan doonayaa inaan insha Allah la xiriiro telefoonka baa ii gali waayay laakiin insha Allah waa ku celinaya waxaan doonayaa inaan reerkiina la xiriiro insha Allah reerku waa caafimaad qabaan wax dhibaato ahna ma qabaan hooyadiis mar dhaweyd social media ka hadlaysay inay caafimaad qabto askartii daalimiinta ahaa ee soo weeraray Nimcaan Hlaac iyagoo dee wax allaa dadku unbay shacabkii unbay argagixiso iyo xabad la dhacay iyo guryihii ay boobeen xaafadii intay galeen sidii dad wuxuushnimada ahayd ee askari qabyaalad askari qabiil hadaa aragtid deemaan waa askari qabiil xaafadu soo galo uu boobayaa uu dhacayaa wuxuu yaalo qaadanayaa ma garanaysaa inta adiga wixii lagu yiqiinay tuugada ma ahan wax kale oo hadda magaraysaa ay sameeyeen ama ciday qabtay ama fanaanka ay qabtay ma jirto eegi hadaba ummada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa war dhalinyaro inaga weerar baa lagu yii wallahi qofka doonta sheego cida doonta sheego reerka doontana aho wanaagaaga iyo noloshaada cid rabto oo haba yaraatay doonaysa ma jirto waxa tusaale ku ah magaalada gobolada koonfur ee dowladda Soomaaliya maanta ka jirtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya 7 nin oo isku beel ah oo isku reer ah bal in adduunkii la rumbaday oo waxa weeye Soomaalinimada iyo qaranimada iyo qabyaaladda iska noqotay wax caadi ah oo lala qabsaday ma ku sheegay 7 nin oo isku reer ah oo isku jifiya oo reer ka soo wada jeeda ayaa waxay hortaagan yihiin Xasan Cali Xeer waxa leeyihiin kursiga Xasan Cali Xeerre baanu rabnaa inaanu qaadano oo baarlamaanka ku jira oo maalin walba waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa inaan kursiga Xasan Cali Xeerre qaadano si bareerade waa qabyaaladda xitaa burgii dhowr iyo sagaashanaadkii iyo 2002 iyo 2005 qabyaaladda xoogaa busta la saari jiray waa tan maamuladan dee la sameeyay Soomaaliland, Puntland, Jubaland, Hirshabelleland qabyaaladda busta la saari haddii bustihii way soo dhaaftay 7 nin oo isku reer ah oo isku jifiya oo isku aftirsiinaya ah ayaa intii meel soo istaageen baarlamaanka hortiisa soo istaageen waxa dhayn waxaan doonaynaa kursiga Xasan Cali Xeerre wariyare adduunkan idinku waxaad ka hadlaysaan qabyaalad baarlamaantii baad Soomaaliyeed baashii inta la casriyeeyay oo la qurxiyay oo la dhalaaliyay oo la sii macaaniyay baa maalin walba waxaa laga dhigay professional dahabka marka hore dahabku meel booqaa buu ku jiraa ciid buu ku jiraa ciidda waa laga soo saaraa deedna waa la meeraa deedna waa la dhaaliyaa deedna dahabku markasta oo la sii dhalaaliyo oo farshaxan lagu sii sameeyo uu sii qurux badan qabyaaladdii ummada Soomaaliyeed maanta heer waxay maraysaa 7 nin oo imaadeen inta meel soo istaagto ee xitaa wuxuu yiri ninkii jiray ilaani maan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso qofka hadaan xishoonayn dagaal xeelad ka hayn mise xeelad dadku dagaalamaysa dadku gabdhaha tima jiidaysa uu eegi 7 nin oo imaadeen inta meel soo istaagay waxa xasa cali khayr kursigiisa doonayna idinku ah anagu beel shareer qasax ah baa waxaan doonaynaa kursiga Xasan Cali Xeerre inaanu qaadano anaga xaq u leh war ma aayad ba
محدث بها كسودكي كرسي قال سومالي محمد ومد مدحوينها هي رئيس الوسارة مرير با لو قونديي مرير با عائر كسودكتي مرير با ليريا قموية أتكالياني قادر سو كرسي لو سمينيا ومد سومالي وسمتاني تيدك هاي كرسي حاس على خيره في القبيالة يقول وحلو قبصني 4.5 حاس على خيره وانا رير قنصح رير قنصح كرسي قدنا حاس على خيره كفر ديا حاس على خيره ميانو أقل من كرسي وكفر استو ايجي فرماتو هذه رير قرع الوقع يبصني رير قرع بقصة جدا كرسي قد ميانو حق له انو كفر استو والقبيالة دي اتكوه الشيسان صومارية الظلم يقاحي اسدات البقوية وضي الدقمات كاللي يرين تطوب كل واحد يرين انبيات اللي جيهي اللي يرفض بنت فيفا حقوقه يسموه حلال ما هي حل وحلة حل ويا حلال ما هي اللي تكوك يبستين دول مجاعد دول بيجينا كل شيء ويد وريانه دول ميجي عاد كل شيء سين سوماري وعاد كل بلان قاتلين عاد مات سوماري كل ترترتان ومات سوماري كل سوريسان ومات سو بهاشن قبيلة اللي هذا كل شر بروديشن هذا العقل اللي من قرش ليدي وابصل ولا دلع قبيلة وابصل ما أنا بمعنى كذا بيسا وسيد المسائل لا لا بدك لا بحدا بحرمي بحا ولا كلام نقضه قبيلة تبت نسهانسا سنقول مهوي رهس سنقول تري لا أنا حد سلا على غادي ورام وضع تشنو وضع تشنو أن كلا تشنو كلا تشنو أن كوتلي إيتلي مش هذا بعض ميتلي ولا كوتلي ما يتبت هسينا هانسا والقبيلة دي أشل كوشي سين إيه وحوي يوم يوم الله أنا حارستي وكترني ما صرا القبيلة اللي قتل مية سقوطك تاني بقت مات سومالي مات سومالي حتى صارته تاني وا point five واللانجا وحوي والدك اللي قتل بري قط عنصرية شيء كويني وين أسودي كمان تريت قصحي كرسي ولا قاطعي هي قيمات أساسية هستان ما حسن على خير ما أنت هير سومالي دي القبيلة دي حمارة كوي بدل سومالي يبشري كوي ذلك الدعي كوي مجاله هرجيسة يبرع السوق اللي عينه كي كفان يا محمد حاش علمينك اللي هذا إنجنيير كا أوضاع يس دي تنتير كا همين كده وتنها دنيارة الصومالية كبدوا العيار سامحيتها ولي وحقوت هاجين هيبة إن أمضى دنيارة الصومالية دين يستحق شو كون حوش هكين يا رجال كا رجال هاي وكوي كل هاي ورادو تدوات دي تنتير بعد هاي برهن نجات يساي دنيارة الصومالية دي ذلك اللي أمضى الحاد بترجش من حبش قاتها بترجش ورئيسي سوو ku jira ducale ninka qadaga yara ducale uu wareysanay isaguna xusuul gaay qabyaalada ka shaqeeyay kuntan ka soo wariyaha ayaa waligaa horumarka gaaray wuxuu yiri waxaan ugu talagalay markaan dagaalka buuraha ku guuleysan waynay eegi waxaan ugu talagalay inaan magaalooyinka soo galo anagaana ku talinay inaan magaalooyinka la soo galo marka maxamed siyaad barreelaa uu xariistay hadii uu hargeysa iyo burcay iyo uu laayay oo waxa weyn madaafic la dhacay aduguna miyaad ku gudaha laynood madaafic la dhacay aad la soo galay ciidanka miyaad aduguna sabab ku lahayn siyaad barawul ay waa sax aduguna waa la soo ciidanka aad la soo galay magaalada boorama iyo hargeysa boro keegi kuwi boorama weeraray ee boorama dadka ku laayay ee muusabixiga hadda madaxweynaha ka ki ku leenayay weeye ee magaalada boorama ku leenayay dadku warame deegaankan butla ee waxa weeye gobolada dhexmudu dadkii lagu leenayay الله هون حارستي إنه بتوان ما يعني دقوا منه ميا لقيه ما هو محمد كاهن رجي وحوي بعالوني بورتلي برايها صوت كوردي تتكليني حبض له العيوي ولي جينا نلما أرى دقوا منه واحد كسمي محمد كاهن بواحد كسمي نوش شيء نلو مشي جن ما نقال هذي نوش شيء لهنا ما قالنا يجي هذا الكوي عد عن سلين حمر كوي دتك سوو خيغي ما اسكو لاي علي مهدي عيديد با اسكو حاسو او غم اسكا دغي او وها وي سياد برهمان تو دسكا بخاي ليلكي بيو وا شقنين عربو يو يو جوبو لبد و دتكو ادغناي سررا غوياش وا صاحبا وي كوغل لاي ايغي سومالي وا لا اسكو دقناي وا لا اسلاي وا لا حسوقي عد و عد وح لولا هاري ما جبتو لخي بورتن لاي با عاد ويني قال كعيدو شيدي درعدي لغا سميني دتك سا انت لا اسكو خفخرو daga bacayl iyo in musakaheen in ninkii Maxamed kaheen baa sida waxa weeye u marinayaan baaskay u marinay baraayaha bumbooyin isu lagu riday dumar iyo uur leh bay dhicinayaan ilmaha soo turay eegi waligeey yar 10 la lagu ma dhigin ee deegaankina dad baa soo laayay waa la soo war wallahi baan waligeey u maqan anoo weyno inteeda leeg
marka taariikhda dib ugu baaray un baan ogaaday nimanka saraakiisha ay barigi halka ku jiray ee dawladdu maxaa si ay bari la socday ilaa dawladdu reer ma lahayn waa la waa lagu wada dhamaamaysh waan ugu wada jiray Soomaali Maxamed Reer aan ku jirin bijir macal banaadiriga banaadiriga gabooyaha jareer isaaq hawiye daaro dir shiikhaal Soomaali Maxamed oo dhan baa dawladda ku jirta eegi Soomaali oo dhan baa islaysay markii dambe waa la isku wada qoray waa la isku wada diirtay waa la xasuuqay reer reer jifi jifi baa la isku dilay musiibad waa lagu wada dhacday eegi cid ay ka badbaaday Soomaali Maxamed ma jirin laakiin maxaa la isku dhaafay waxa la isku dhaafay in wixii dhacay way dhaceen war sidee wax u qabsanaa maanta inaad adigu oo dhan weynaad ku faantid inaad bahargeysii brocod soo geliyay dhalinyaradii walaalahay reer qoyin aad uqdad naga gelisid annagina aad uqdad nagu beertid oo aad rabtid ilaa yowma qiyaamaha inaan sidaa u kala qoonaano oo qoyin halka xabashi ka soo gasho dadka ku layso ku xasuuqdo annagana bari xabashin ma heshoona xasuuqdo anagu yeeli mayno mid aanu qaadanaynana ma hadaan nahay midnimo qaran weligayna yeeli mayno haddaad rabtid in kilinka dhexaad iyo kilinka toddobaad nala ka dhigo oo aad adiga iyo cabdifaaruq ku talinaysaan iyo muuse maadar wallaahi idinka yeeli mayno cabdifaaruq iyo muuse maadar iyo ina xaashi iyo kuwa la midka ah annaga mid bay noo yihiin nooma kala sokeeyaan cabdifaaruq iyo muuse maadar waa isku mid axmed madoobe iyo sharaf sakiin waa isku mid odowaa iyo kuwa daalimiinta ah iyo cuur cabdirashiid waa isku kaaya mid annaga nin kasta oo doonaya dalkayga iyo dadkayga in ay laayaan oo dib noo ridaan annaga isku kaaya mid noomana kala sokeysaan dhalinyarada soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa wallaahi weerar baa laynu ku yahay dhalinyarada oo billaahi weerar baa laynu ku yahay oo tallaahi haadi waaniga maray weerar baa laynu ku yahay waxaa la diidayaa in aynu walaalowno waxaa la diidayaa war maxay isu dhinay war wiilka muqdisho jooga iyo wiilka boosaaso jooga labada way duruufaysan yihiin war kan burcad jooga iyo kan booraba jooga labada way duruufaysan yihiin war kan jigjiga jooga iyo kan baldweyne jooga way duruufaysan yihiin dad walaalaha oo ehel wada dhashay bay uun walaynoo kala warxali guura raac iyo ciyaalku isma arka laakiin waa loo kala warramaa eegi dhalinyarada soomaaliyeed waa loo kala warramay waxaa cadaawad baa la isu geliyey cidi baa la isu geliyey xumaan baa la isu geliyey waxaa la isu geliyey nolosha tii ugu dareed baa la isu geliyey waxaa la yidhi cadow aan reer hebel ahayn malihid anigu hal cadow baan leeyahay hal cadow baan leeyahay cadowgaasna waa xabashi oo dalkayga habeen iyo maalin weerar ku ah cadowga laakiin wuxuu yidhi allahow naxariistay qamaan bulxan baadida nin baa kula daydayadaa la kaa badanay haddana aan doonayn inaad heshaadaayn abidkiiyo dadku idin muudi duur walaalayada la malaha aakhiro haddii loo kitaab dayo aniga kan xabashiga waxa igaga daran kan gudaha iigu jira ee doonaya in uu aniga iyo walaalkay soomaaliyeed la kala dilo oo la kala guuyo oo diidaya gobonimadayada sharaftayada soomaalinimadayada wariya odagan yaree ducaale xusuus reeb wax liyaadabu kan xusuus reeb maaha xumaan reeb baa tahay oo waxaad cuqdi iyo xumaan baad ka shaqaysaa oo kuwii maadarintaha ee dadka laayay ee ummadda xasuuqay ee dowladnimadeedii ku cayaaray war haddaad sharaf leedihiin snm iyo ssdfa haddaad sharaf iyo karaamo iyo dadnimo leedihiin dowladdii si aad baray markii aad rideen dowlad baad ka dambaysiin lahayd haddaad caqli iyo garasho leedihiin itoobiya iyo cadowga soomaaliya idinku la joogaad heshiin weydeen idinkaan isfashilay maana idin fashilay maana idin sheegay eegay idinkaas sheegay idinka tv yada la soo fariistay ssdf iyo snm markii isugu tagtay itoobiya ruuxa leenin wallaahi waxa jooga garan waayo waxa soo socdaana ma garto markaad itoobiya iyo cadowga soomaaliya isugu tagteen ee hubka iyo dabaabadaha laydin siinayay ee aad isu timaada wadankii wada tashan kari waayey wadankii reernimo u kala cararay wadankii dalkii nibadhnac meel ka weeraray dalkii markaad soo gasheenna wadankii qabyaalad ku bilaabay eegi qabyaalad wadankii ku bilaabatay koonfur ka qaraxday oo bari ka qaraxday oo waqooyi jifi jifida laysu lahay haddaad khayr leedihiin ood siyaad barre nacdeen oo dictator nacdeen war dowladdii waad qabsateen oo dalkii waad qabateen maxaad ku bedesheen su-aasha keliya iga jawaab haddaad xalaal tihiin oo dad ilaahay garanaya tihiin daalimiyaha ilaahay ka furatay dowladdii markaad dumiseen maxaad noogu bedesheen siyaad barre waaba tagay maxaad noogu bedesheen meey baagi wixii ka soo noqday meey maxaa laga faa'iiday geeli aad geeli rimanaay aad wadateen waxay dhaleen dambarkeedi baan u baahan maxaa laga dheer maxaad loo qabateen waqooyi maxaad u qabateen wadikii reer qasaxiy reer qurac dadka isugu laayay burcaya hargeysa dubiyey maxaad boosaasiyo buurtin la u qabateen jabhaddii baa la hadlayaano
شبهات الله هذا يعني إنه ممكن قرك وين حارات كده يقول قربات شو جاي إلهي عذر بس وأنا دورة هاي الهو كانه محيط من قبة تلين بوصاصي يقرأ الحارة بدشين محاد بدشين جوهر يبرد وين قبة تشين والمستقبل كييجي حاجات مرسين ورياق وحوتي أنا كنا كده جاي ما أنت إنا عن القرآن ده ليرد الصومارية بقولك بسديتني قحوتي نقط يا هل كان نجارسي يا أنا دمر كييجي يا قبلها هي شرفت الهادي بتوصل صاري هو يجي الصومارية يا قربها كاري يا قبلها هي أجنبي يا سكاوي يا باقي باقي هو يا حكوري بوركينا فاس يا ملاوي يا أوجي حد نطرتين وحد نطرتين وان قبيالات يقرني يخلقوا بهاي النشرة جرجين يا جرعين بالله بيجي وحد أنا نطرتين نشرة شبه هذا هاي واد بحدين عدو مدة سومريات بعوفتين دولة السومريات دميسين مقدسه وأدونك عاصمة أفريقيا نمبر ون وسوق أدونك كويالو وساقك هيسا وأدونك سكداو بعد سوق شنو واد ديرتين سيدا صار ديرتين الباب دي والله بحدين وشين قريب الله بحثين وعربي يشوفوا إحنا قلنا سعلا قلنا في رقيح بري عيالك هاي حلوة سعلا قلنا في رقيح وقاوسين وقرن مدي بعد قاوسين وهوجي بعد كسر تاني محد موتر تاني من فائدين وحفائدة رسالة تيجي كسر بحال هذا ما أنا يني شيء جيا الما حي وارب بكان صعد يوم اللي تأدوك مل عنك قرن قبيارد يبوت لان يشوف لان يسمع لان يكل بدو لان ينقص حلان يقص يقولون يا قشام بير بخصو بحال يفا يضر يمادر ما تر لا انه دلك يدك غعد قدو مصيبه ان جبهر هاي ما جلي ادونك وحوي جبهر وي كعان وحبال البدلاء كعان با يماده مد كلا كدب يماده مد با الانقلاب تركيا انتي قرجري قرق وجه تركيا اركسن انتو جلي لو انقلاب دعي مدحوني البلد توغني كوا لغسي طبقاتي وكا مالن قرح تركيا سي وحبا كما دحن مرحبا بس بدش ورح سكت على حكاية حبشي دي يقولي سيد كريجا هيدي عن شهر دافع دعوني سيد دحري وكم الله هيدي ويانا هاي أيها دلك مركي قرصد هذه سببا وراق لك ما قادم وراق هل وراق مدبعات وضع لك ما قادم سكت على حكاية مرايدة اللي تشبيه قرية اللي تبيه وسهر الله باللقستي تالوين يبقرس هاي أستهان بل أو قرار الله قاتل وركي ذا قادم وراق لك ما قادم ما قادم جيد الله ما شرم سيدي درجي لو صار حبشي دو بحدون بتكري وكوري من قصتا كبح من نسبه كوري خلاص ورمكو اسد كل يدتين اولي بيو غار هاي وسرجوك كوكاتشي طوفار كنا هو بلا دمير او غات هاي اويا شودو خور كونتريت بديشي هيلب كعيرين بيو انا اوديغل ايدو كودا اسلام او غرشال او عقل له او دمير له هاي شي اياد غران ويده ور هدومينيني ور هدومينيني سياد بخن مال سياد بره عربة يشوبا يملة وزارة هملة وكالة هملة ورشدة هملة وحن وديك يدعى كلمة الصومال ورابيال باسوق على ورابي يبروا يددر باسوق على مكاسة سيدا أديرته مسياد بره ده كان الدبيسين عاصمة دي مرايدة هي ولامية حتى قاربة واحد فجست ما كوري دامبرك لامية أنت رايح شيلة بدامبرك خلبي سلقي جواره ده لو طلع جلاين شللك وكعدي بالافرت تعالوا يكي أستعمله إسكدا وركود ما حد مركب تيبا مركب حدوني شان إلا يقيامه إن الله وضع وتصدي تشيري اللي إحنا تشيري كنت تشيري مقدسة وضمارو الباع حمل حاشي وضو إنجنيرة ومريخ المخلوق وصبري ودولد الصوايا صبرتي ودولا جان يوسف دعاء وحوي عنصري جاه دولد الصوايا صبرتي عبد الفاروق قال ذلك عمر عبد الشيد كان بير كوي نعس كان فريد كده الله هو حاسدي إني فريد وعده لي ودوري دي سوال يحكي صبرتين وأنا روش رفسكين كسوة بتشاهد بانو لا يا بنيو ده دول بابا المسوق إنه وحوم مو برابا لكن كوا واحد صبري اللي وصوتي لي تعبري قرن كي سوالي يروح له صبري ما أنت حضرني قلت هاجم بربك يكل جوينت ومضى سوماليا الدون كإله جي أقوليها أنك الصوماليات وحكنا عسيسن أقولي ما هذي ساعتها أنا هي حربة هم البابا أقولنا هذا مغو مال بابا يحنا طب والبروفيسور على خليف كله والبروفيسور أحمد سلطة أحكيكم نقول قرن يدق نمو يسوي تاني نيت بوريار كوسوس نقول قيس تشيفي بوكوسوس نقول حتى ما أنت مقالة دي بوري مي يفنانين الصوماليات دي قرن كده نيت الصوماليات سوق عليه لا والله إنه يا حوي
فنان كاير الواه استم حاد صومالي وفنان فن كاير محاد مقدشي يوكاس سبير دبي ورها تراوي صوتو لها برنا بار ديريو بير دبي جاي برنا تمامي بار ديري جاي هستي بردوين مركو لها عبد القيس هذا ميدا بوكان قبل حدا تضا خبير تايب وقال ميادو قيب سن dalkayga balaaran baan hadba baxa baxaystaa barina jamaamiy baar dheere iyo hadraa ugu soo tuulaha waxaa lagu haystaa fanka Soomaaliyeed soo inuu ila baydhabo iyo kamsuuma iyo kudaa gaarma xuq qabaayo haystaa oo lagu haystaayo lagu dhigin waa soo cunsuriyad iyo reernimo iyo qabyaalad qorroma iyo waxaan la ku sheegay waxaan ahayn qaada mustaqbalka ninkii shalay dilay bi hadana diiq qarto balkiina dilay ee dalkaygi dumiyay ee mustaqbalkaygi naseejiyay ee qaxootiga naga dhigay ee plan nolosha naga dhigay ayaa haddana shaqo loo garaacay kulliga aniga buudhariyo xaqaagaana kusoo dhicinay war aniga xaqay soo dhicintay ani xaqayad iga soo dhicinays aniga yuhuudba xaqayga haysta xaqayga adaa qaday qaar ba kuwa iyo buudhariyo ee butlaan baad ku xasanta ee butlaan niga waxaad ka rabtaa niga waxaad butlaan ka daalinka ee horjoogaha haystabaan adiga kaa cilinaya xayawaano bukaa socdo eegi aniga waxba iyo muqdisho iyo tilmaam iyo farmaajo iyo berga garaas hay yani meel cidla abaa lagu tilmaamay xaqayga la isaga cunay anigu cadowgayga waa qaanay cabdi faaruq cashuurta magaalada boosaasiga garowga isaga qaata shacabkii reer garowga iyo reer boosaasiga reer galka ay noo baahay war kuwa iska daal kuwa laamiga saaran kuwa laamiga saaran baa maxaa ka marisa qandala iyo bayla iyo garaaca iyo kuwii jiriibin joogay goldoga kuwii joogay maxaad ka maraynaysaa magal waxa uu gaaray boosaan buuse laga cadamay wax allaale iyo wax gaara dadka bariga degana shabriga dimuqraasi bariga hoosade qaar baabo haystaan siyaad barwulin nool yahay dowladda siyaad barwulin ku sawir go'do ma arag ba wax butlaan liyaado iyo maamul butlaan liyaado iyo wax allaale iyo wax la soo kordhiyay wax allaale iyo wax butlaan lagu soo kordhiyay deegaanada butlaan lagu soo kordhiyay wallahi baan u jirin program dan insha Allah wiidan wiik ku xiga ayaa ka soo saaray hadday iskuul tahay hadday wasaarad tahay hadday wakaalad tahay hadday gobol tahay hadday xarun dowladeed tahay intaba dowladii maxamed siyaad baray wuxuu bisay baa wali la isticmaalaa arin heroic ee warshadaha ee dowladaha hoose isbitaalada iskuulada waa goobaha waxbarashada goobaha caafimaadka meel kasta siyaad baray gurihii uu bisay baa ka taagan wallahi baan qol lagu darin qol isbartiimada boosa soomaalida saasi baad way wada doloshay siyaad bare allahu haystay xilligiisa jingadii la saaran baasaro oo doloshay qoriyo iyo xargalay gabigiisu way tusay eegi maxay marka soo kordhiyay reernimadii maxay soo kordhisay maxay soo kordhisay reernimadii qabyaaladii maxay soo kordhisay wax allaale iyo waxay soo kordhisay ma jirto aan fool xumo iyo qabyaaladii qurunahay eegi iyo kala dhimashada shacabka soomaaliyeed oo isna ah iyo maalinba maanta ka dambeysa colaad oo sii kordhamay wax allaale wax soo kordhisa ma jirto soomaali weyna afkun baad ka sheegataan soomaaliya ilma xayawaano bukaan socdo afkaad ka sheegataane wallaahi qabyaalad weyn biyo dhigtay oo duqoninimad weyn biyo dhigtay oo sharaf maliyadin oo adduunkan waad ku urteen cid idiin baahan oo idin doonaysa adduunka oo dhan baa xataa sankayda ka qabsaday uf idin yiri welina waxaad raadinaysaan inaad qaxootigaasi ahaataan oo qabyaaladaad ku sii jirtaan oo gebigii nima aabihii fuud kala cabtaan nolosha waxaan ku dhawaatan oo kuwii dadka laayay ee ummadda xasuuqay ee ummadda cunay ee liqaysa u liqay ummadda soomaaliyeed aada weli kaba qaad u noqotaan ood warkay idiin sheegaan aada qaadataan abaalaawayaal ilaahay ka furtay baad warkooda dhegeysanaysaan dad bal niman iyo naaga qaxootiya oo naagahan ma taqaanaay dhalooyinka ku jira iyo baararka khamriga iyo kalaabiyada iyo waxa lacagta laga soo jaro cayd ahaan loo siiyo baa qabyaalad kugu maagayo qabyaalad kugula tirsan iyo qoraya maxaad reer hebel ka rabta hadnuu yiri gaariyo jira allahu naxariista markaad hebel duqaysaa reer hebel danqanaya haddaad bi hebel wax ka sheegtid oo taawariyukaas waa tuug waanaadan ummadda ka daa xalwaya reer hebel bawdalaya budrin reer hebel baad raadinaysa waanaadiga reer hebel maxay haystaa reer dhan miyaanan ugu dushan ku qaadi karaa ilaahay bay umay ma ummad dan maran ugu wici karaa maxaa dee haddaan noco iyo haddaan nacin maxaan ku kordhinaya maxaas ka kordhinaya eegi laakiin kani waa xaaraam hadaa tahay nio reer duuska reernimaa jirtay iska dabaal qoray eegi marka war ummad yahay marka
ummadii hay dhimatay dhankasta u dhimatay khaasatan anuu caaw xalaalaya la hadlay inuu qofuu dhalinyarada Soomaaliyeed baa la hadlay walaahi oo naga leeyno tusale oo leeyni doonaya inuu baabane ay muuninu meesha iska qaadno allah inuu gudoo inuu aqliga ka shaqeysiin allah inuu gudoo inuu abdu faaruq iyo muuse maadar taageerin allah inuu gudoo sababtoo ah hadii nin qabyaalad iyo qurun iyo maadar iyo tuug la taageer iyo khayr leedan koob iyo sagaashanki ka soo bilow ilaa 2017 nin maadar oo tuug soo labadaba taagan maxaa laga faa'iiday ummey mustaqbalkeenni nolosheenni meeday wixii adduunka la inoo keenay meeday ubadkeenni dhaxalkeen uga tagi lahayn mee war haddii kuwan ina hakradeen oo bilaa mustaqbal inaga dhigeen inagu kuwa inaga dambeeyeen bilaa mustaqbal ka dhigin nin walowba ubadkaaga iyo reerkaaga mustaqbalkooda ka tali cid kaleba asxaab u samayn ila qabyaalada boqoriga waa u qaataa qabyaalada maanta dilaya reer hebel baa islaanay nin walba aa ku dhinaca soonayay daba jeex maxamuudey inuu jihaad ku jiro jihaad inuu ku jiro waa kuwa yuhuud la dagaalamayo gaalo inuu la dagaalamayo dagaalkii beder baa muddo inuu ku jiray eegay la dagaalama kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay ka furtay ee ummada Soomaaliyeed kala goynay ee wiilka beledweyne jooga iyo kan burca jooga ugu dadka kala gelinay midda kale hal dowa la garnaqsadaa waxaa noo sheegay waxaanu Soomaalinimo kaga maarano noo sheeg jaamacadaan u baahanna mustaqbal baan u baahanna shaqooyin baan u baahanna baasaboorraan u baahanna adduunka awood baan u baahanna ciidan baan u baahanna cadowga naga celiya adduunka sumcad baan u baahanna dhaqaalaan u baahanna waxna kafeeyaha loo sheegay looma hayaan Soomaa adeer oo naga dhexbaxa naga dhexbaxa dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhexbaxa waa walaalay ka dhexbaxa waxba iskuma haynee ka dhexbaxa dowladnimadaanu rumnaayo naga dhexbaxa ilaahay ka yaabo naga dhexbaxa hadaaya hadday idin qoran tahay rabbiyadii soo hayay u malayn maayo idin qoran tahay haddii kale rabbi ha naga kin dhexsaaro shaydaanka qofka shaydaanka sideed jirka ah horeba uma dhintaa adduunka waa itixaan dee waxa lagu talagalay inaad iska celisid mugd shaydaanku ilaahay baa qur-aanka isku sheegay wuxuu shaydaanku waa idin cadow cadow weyna makna waana shaydaan cadow weeye waana shaydaan nafteena iyo maalkeena iyo nolosheena cadow ku yihiin waana shayaadiin ninka sideetan jirka ee tusbaxa sita ee tukanaya ee salaadaya ee soomaya haddana soo kusiya salaadis waxba ka jirin ee aayadii ilaahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu beeninaya war miyaan ilaahay oran wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu war ummad yahay islaamka ee kala tegina oo xar qura noqdo far qura noqdo saas ugu duubnaad miyaan rabbi ina oran markaasuu dadka soomaaliyeeda walaalaha ahaa ee ilmaabsida ahaa ee inaydad ahaa ee habar wadaagta ahaa ee xididka ahaa ee xagaalka ahaa ee xigaalka ahaa ee qaraabada ahaa u sii kala goynaya sii kala findacelaya oo sii kala durkinaya wuxuu qodad ku biiriya markaasuu leeyay tusbax la istaaafrao yalla kaaba aqbalasaa lagaaba aqbali maayo nin ummadiisa kala goynaya oo dadkiisa isnacsiinaya oo qabyaalad ku kala diraya oo ummadda Soomaaliyeed leh laba qofiyaan islaam ilaahay ka aqbali maayo soon iyo salaatoon rabbi ka aqbali maayo ilaahayna cadaabta jahannamu geyn maanta iyo maqdi insha allahu taala ku waan toobina naar bay ku bishaareysanay maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhibaysaa maxaad hablahan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhibaysaa dadkan liita ee wax weeye mustaqbalkii ka xumaaday ee guurkii ka xumaaday ee nolosha ka xumaatay ee shaqooyinkii ka xumaaday ee dal aan lahayn jimi ee bilaa mustaqbalka noqday ee noloshii ku uray ee yaaban ee meel u dhaqaaqaan la maxaa ku daba dhigay 80 jir baa taa mustaqbalkoodina adaa siijiyay eegi gurigoodii adaa ka soo saaray adaa dowladdoodii ku cayaaray adaan waxba ugu bedelin maxaa ku daba dhigay eegi iimaan laa maxaa ku daba dhigay maxaad ka raadinaysaa waxaad kasii daba doonaysa od ka raadinaysa wuxuu yidhi waa kaa damiinkii xilka duudka loo suray u diyaara halashada daa uus iskala bixi daawashara isugu filan waxsa dilay qabkiisii nabar loogu duugalay cudur aan dawo lahayn duqoniina wou kow cudur aan dawo lahayn duqoniina wou kow wuxuu yidhi ninku taray qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumata war ummadda Soomaaliyeed abaal bay ku gashay waxbay ku bareen jaamacaday ku geeyeen nolol bay ku siiyeen qurux bay kaa dhigeen caalamkaad baasaboorka soomaaliya kusoo taxaashtay oo kusoo tamashlaysay waadna burburisay guryaad naga dhisatay dabaqyaad ka taagatay xoolaad ka dhaqatay naagyaad ka guursatay xaaraan baad ka dhigtay maxaad kala doonaysaa wuxuu rabaa
wiilkiisuna inuu sidaas u noqdo wiilka ku xigaana inuu sidaas u noqdo yaani nin walba oo siyaasi ah danta gurigiisa iyo reerkiisa wada eegi mar rabo cid kale inuu soo gasho mar rabo kuwa kale xaabu ka dhigaya xaabu kuwa dadka fuqarada u dhaleen dadka wax haystada dadka dhaleen dadka xoolaha ay qabyaaladu duruutay dadka dhaleen odayaasha waxa la ii sheegay oday maadro koonfurta jooga ba oday kale shan wiil u dhalay buu ka dilay shan wiil u dhalay iyadoo kan la difaacayo maalintii shantii wiil ka dhammaatay shantii wiil ee kii u dambeeyey la aasay ayuu maalintaba albaab kusoo qiraacay albaabka laga furay odaygii hebel baan ku toogtiinay naga daay xooggii ka dhammaad uu dantuun hay uu ka gaaray wey shantii wiil buu ka dilay shantii wiil u dhalay buu ka dilay ada looma baahna buu oday kale odaygaas qabl u ahaayo ciidamada soo ururiyo ha magaraas eegi maanta mar tiir un baynu ku jiraynaa inaan meel caqli yeelanay caqli baynu caqligan yahay waxaanu siinaa ku fikirno wax ku baandheyno wuxuu ninkii jiray haddaan la rogrogin haddaan la rogrogin rag baan helin haddaan la rogrogin rag baan helin haddii aynan caqliga ka shaqaysiin oo aynan orar war heedhe war adii waa bilaa mustaqbala lodka kugu xigaa waa bilaa mustaqbal kan kugu sii xigaa bilaa waa bilaa mustaqbal war lodkiisa saddex lod baa haddeer bilaa mustaqbal noqday weliba afar ku dar afar lod oo ummadda soomaaliyeed waa bilaa mustaqbal labaatan jir waa mustaqbal waa bilaa mustaqbal shan iyo toban jir waa bilaa mustaqbal shan iyo labaatan jir waa bilaa mustaqbal soddon jir waa bilaa mustaqbal afartan jir waa bilaa mustaqbal wax allaale iyo waxay lodka isku wada xigaa wax allaale iyo waxay haystaan shan iyo toban jir shan iyo labaatan jir shan iyo soddon jir iyo shan iyo afartan jir buu bilaa mustaqbal sababtoo ah kii afartanka jirayna dowladdu sidaa barnaamijka dhacaysay afar iyo toban jir buu ahaayo dugsida xabe buu dhiganayaa ma garanaysaa intii ka sokaysana waxa ma hayn waxa weye saas ma garanaysaa gacmaha u taagay ama xabad baa la taqtay ama badahaas ugu dhinto shan iyo labaatan jir waa kan shan iyo toban jir warkiisa daa shan iyo soddon jir waxba ma hayo marka intaa miyaynu ku sii jiraynaa bilaa nolol imisa jiir oo dambe baa bilaa mustaqbal noqonaya soomaaliya eegi la caqli baa la rabaamo caqli baa loo baahan yahay caqligaa baltijaabi garashada baltixraac ujeedada hana taaban buugaha taxanaha waqtiga yaal taariikhda baarba nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacde war dhalinyarta soomaaliyeed ee cabanaysay bilaa mustaqbalka ay noloshii ka dhacday soo inaan fikirno ma hayna adduunka ku furba dhalinyar kasta dalkooda iyaga waxwaraya waynaan caqliga ka shaqaysiina ma xayawaan bukaan socod ha noqonina ninkani toddobaatan jirka wuxuu cuni kara wuu cunay wuxuu dhali kara wuu dhalay wuxuu dumin kara wuu dumiyey wax la dhisi maayo waxaa la doonaya wax dhisaan waa innaga sidee laynoo kala jiitaa innaga maanta waa ka caqli badannahay waynu ka garasho badannahay waynu ka aqoon badannahay waynu ka fariidsannahay adduun horumar gaaray baynu joognaa qarnigii koo ilaatanaad baynu soo gaarnay wax aanay haysan baynu haysanaa caqliga aan ka shaqaysiinna billaah calaykum dhalinyaro fanaaniinta suxufiyiinta waxgaradka abwaanada dhalinyarta magaraasahay cabqariyiinta murtidaadhiga ragga magaraasahay aftahanka dhammaanteen waa in aynu gacmaha isqabsanaa jaynahaad aragtay hal nin baa xoreeyey hal nin baa xoreeyey adduunkanaad u jeedid aad arkaysid nin baa dhalinyara wax nin dhalinyara ay baa wax ka bedelay iyo rag hareeraha hay-adii ilageesiga haddaan garab wax loola qabo guri oodi maayo nin baa ku heesay adduunka nin baa wax ka bedelay iyo rag garbiisa jooga swl dhalinyaro soo mahay eey swl dhalinyarahaa inkasta dad fiican haystay ugu dambeynta waxaan lahay dhalinyaro meesha aan iska qaado guusha iyo gobonimada inoo soo dhuuda walaalnimadana ha la adkeeyo dhalinyarta soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa is walaashato qurbaha markaan joognaba fuulka waynu wada cunaayo saaxiib baynu nahayo waxa weeye xafladaynu wada tagnaayo meeradaynu wada fariisanaaye maxaa markiin dalka tagna laisku kan furay jabhad kasta iyo baaye kastana qurbaha laga abaabulo inaguna qurbahaynu dalka ka dhisaynaa oo ka abaabulaynaa jabhado waxaynu abaabulaynaa ka qarandumis oo dhan kasoo horjeesta oo qarandumis oo dhan dhagaha garaaca insha allahu biidnillahi kariim guul iyo gobonimo insha allah caawa bugoodan waxa soo gelaya cabdisalaan jentelmaan geesiga wadaniga soomaaliyeed cabdisalaan jentelmaan
لباح لباح دلوا ويو كرشب بدل قار هكا قصون يعلي ويا عشان جنت المهم وانه برعاء وسوما لاندر كركش جيني شد أصل وفصل وجيه لقول السيب وبا دجنايو جيه ودي هاي إيه مد ملا هكا قصون يلا بعمر شوين اللام برحش جس جس دلوا نكستو الله على عشان جنت المهم ولا قل نكستو علي هاد علم الله يا وحب كوه الله نبي حديث يحق وكو عندما إن شاء الله مرة وسوق ليا بود يقبلني ما يدير شيء ليا أذبني سلام يا دمان من ما قرن قدوميها من ما قرن من هو شيء شيء جميلة شامع جميلة محمد شامع جبريل يدمان دنيس الصومالية من ما قرن كشتا عدوها بشيل أذب كوس سلام يا كو عيتم يا دام الله علي يوحى بكان صعد كاي ني نعم يا أخو كوا إلهي سهدي وعدنا يرى الخلطي لأن يرى الخلطي ويو خير نمل وشي كي ولي رهير كناسة لكن مرضا بعد قران ويقاد يرى ما تسيق القلم ما تسوق القلم قلنا ما هذا جرين مرضا بو قران يا حاير اسكا عايتمي اسكدا وضد كانوا قرنين الدوي ندي عفمات إلهي وابحي لكن إلهي نقصه ديبان الحجين وإلهي ندوي إن شاء الله قولي كم نبغى كذا فنان كي نو عفوا طبعا إن شاء الله بإذن الله كرب في حوارك سخرنا والنص سعسين يا خير يبرك ينزل تاني بيج كم نبغى قرن نشر قرية وحوي بيج كفروج تابتها ولايك تابتها وبيج كجارسية دمان مات الصومالية دوار عليها هنا قولي استا وعم بدي تعال الله يساعد نو تعيشين إلى هاي هيد البركة يو أنت حنوصل مع الله عافيو أنت دي بتاع الله من حرستو مات الصومالية ده هاي هول عليو كلام مار من ماين نو إن شاء الله بإذن الله كل ولا شيءنا. سومالي الله يكامار بس. سومالي وإحنا نسمع خبر. لكن سياسي بأكل الدليل. إن حيوان بأكل الدليل يوكرش كينيا. خير بركة نرجعني إن شاء الله بإذن الله كريم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.